Upon public demand, I have to introduce myself properly. My name is Nassine Dakhane Abdi, aspirant for Mandera East MP constituency. Waxaan rajaynayaa anigoo ku kalsoon reer Qalaliyo inaad dhisaysaan. Wazee mko wapi? Mkono mko wapi? Hebu msimame mara moja muonyesha watu wa Ashabito ya kwamba msichana anaweza kuingia 2027. Yeah? Wasichana wataingia wote. Tuko na waheshimiwa wengi wamekaa hapa. We'll make sure we re-elect you forever and ever. Unfortunately, it's only terms that are limiting our governor. But our governor, we have seen what you have done for the people of Mandera County. You have made education possible, and I'm grateful to what you have done for the education of this county. Please, I want to add one more second. I don't have time. I wish I could have said a lot, but I don't have time. But Governor, please remember these people, you are the one who have made sure Mandera Secondary School has many Form 1s and many Form 2s that we can't count. I was hopeful when you said that free education, other governors will copy you and do the job you have done for this county. Unfortunately, it didn't happen, but we will work with you along the way and make sure your vision for 2027 is achieved. وأوجد محشرة غروح بدنا أديكتين أنا قام مال فوق إذا كجي معني waxaan leenahay aad u mahadsantiin maadaama aan soo dhaweyseen dhulkiina quruxda badanna na tusteen sida loo dabaaldegana micnaheeda aan tusteen. Our governor, unfortunately, Qalaliyo could not show up like this, and we didn't give you the chance to show your move in Qalaliyo, but I'm grateful that in the future we'll have something similar to this. waxaan leeyahay reer Ashabito dabaaldegan aad dabaaldegteen dad baa ka soo shaqeeyay la shaqeeya aqoon-yahanadiina la shaqeeya maamulkiina waxaana ku xaqaqistaan oo mar walba ku dadaashaan dawladdan tii noqoto shulub inay ahaato tii 2027 shulub noqoto ka dhiga ka dadaala dadkaan idin dadaalayo oo waxaan fiican gurihiin idin keenayo waxaana xoogga saartaan ammaanka aad buu muhiim u yahay waxyaabaha maanta aan la iibsan karin waxaa ka mid ah ammaankiina ku dadaala wixii dhacay cafis wixii soo socdana ilaahay shartooda ha naga qabto waxaa idin leeyahay qalbigiina wanaagsan iyo jaceelka maanta aad muujinaysaan iyo dabaaldegan quruxda badan aad dhigateen ku dhaganaada xajiya ilaa 2027 dawladiinana soo ceshta waxaan isku ognahay madaxweynaha dalka Kenya Ruto waa dawladna ogole shulubtaas aan ku ognahay ayadana 2027 insha Allah.